بسم الله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال أرن مهمة وعربنا يفعل كأن ما أنت كوبتي تصالح هذا تهدو تصالح بحين يبا ويهاب إن قيامه أصول ويهدون أن أيسي سعطه وحاول يأرن كاس وحركة المامي دونه beenta faaftay guri kastana gashay xataa isa ka badbaadinba meelaha ilaahay tabaaraka wa taala ugu jeclaa dunida oo ah meelihii lagu caabudayo masaajid ay ka mid ahaayeen ayaa beenta ku jirta xataa kamaysa badbaadin baashaas inay caado ka dhigtaan in badan oo u nasab sheegta dacwo iyo diin iyo cilmi iyo qur'aan kamaysa badbaadin inay been carabkooda ay baraan beenta carabka walaalayaal waxay siyaada ka tahay beenta qalbiga ay siyaada ka tahay marka qof beenaalaha waliga jacaylka ka dalbin iyo inuu ku soo dhawaysto hana oo kalsoonaan inuu ballanku oofiyo beenaale bal ka carar carar dhammaantiis ka carar waxaana aada uga cabsanaya naftayda iyo tiinaba khaladaadka ay ku dhex daraan beentooda xoogaa wax run u eeg sida darteed ba rasuulkeena ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ibliiska iyo shaydaanku markuu hawada samada wax ka soo xado wuxuu waxyaalo uu soo xaday hal xaq ah oo ilaahay u sheegay tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisa ayuu maqlayaa oo uu soo xadayaa hal xaq wuxuu ku darayaa 99 been ayuu ku darayaa halkii xaqaana boqolaynaya kaahinkii iyo kii dhulka u joogay dajaalka ahaa halkii xaqa laga yaabaa wixii uu sheegsheegayo dadka ay weydiinayeen inuu u waafaqo hadda waxay leeyihiin balaa ka dhacday waa nin wax og marka beenaaluhu xoogaa waxa laga yaabaa inuu ku daro beentiisa sonkor macaan bimacna run uu wax u ekaysiiyo lidaalika rasuulkana ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam beentu inay tahay yani hadii alla ku runiyo xasilooni darro iyo qofka qalbigiisu riiba iyo shaki iyo daxalaysi iyo wasaqay soo gaarto dadkii hore ee xukamada ahaa waxay ku tacriifiyeen walaalayaal ee beenta waaqaca waxa khilaafsan hadalka waaqaca iyo dadka waxay ku nool yihiin khilaafsan baa been la yiraahdaa lacala laga yaabaa in curfiga bini'aadanka oo markaasi dhisnaa ay ku tacriifiyeen laakiin waxay ku sii dari lahaayeen oo ay taa ku sii xoojin lahaayeen beenta aqwaasha iyo hadalka ama afka beenta laga sheego waxaa yacni haddii alla kuna ay ku dari lahaayeen ficilka beenta laga sheego maxaa yeele qalbiga qofka been buu ka sheegaya ficilka beenuu ka sheegaya carabka beenuu ka sheegaya marka waaqaca hadalkaas ay sheegeen xukamadu oo ah beentu waxa weeye waxa waaqaca khilaafsan ama hadalka waaqaca khilaafsan waxay ku dari lahaayeen ficilka waaqaca khilaafsanna beentu ka mid yahay maxaa yeele farqi uma dhexeeyo beenta carabka laga dhaho iyo beenta ficilka laga sameeyo taasoo loogu talagalay in la dhumiyo la fasahaadiyo caqliga dadka laguna ciyaaro yani haddii alla kuuran yahay dareenka bini aadanka lagu ciyaaro iyadoo markaasi loola jeedo in la hoojiyo xaqi in la hoojiyo kabacdina in yani haddii alla kuuran yahay la sarraysiiyo yani baatilki maxaa qofkan beenta u sheegaya maxay beenta ugu badatay meel kasta suuqa ganacsigii haddii alla kuuran yahay cilmigii waxbarashadii dowladnimadii dadkii isqabay caruurtii wixii is dhalay beenta maxay ugu batay si baatilka ay kor u mariyaan xaqa inay u duleeyaan wey qofku yani farqi uma dhexe inuu ku yiraan uu aamin baan ahay ee xoolahaada ii dhiiba kuusoo celinaya ama xoolaha alaabtaada ii dhiiba kuusoo celin doonaa kabacdi inuu isu kuu gudin yani qofka saa inuu kuu yirahdo beenaalaha ha ku kadsoomin kabacdi inuu kuu keeno sheegasho u sheegasanaya ammaano iyo oofin isagoo markii horeba khudlaan kugu sameeyey marka isu marka labaad ku qiyaami sida markii la horeba uu kuu qiyaamay bal qofka ficilka beenta ka sheegaya wuxuu ku qiyaami karaa 1000 jeer qofka ficilka ama afcaasha beenta ka sheegi kara intuusa ku qiyaamin ka hor midka aqwaasha iyo hadalka beenta ka sheegaya hal mar intuu ku qiyaami karo qofka beenta afka kaaga sheegaya waxaa hal markaasi u dhiganta 1000 jeer waxa ku qiyaami kara midka ficilka beenta kaaga sheegaya marka ficilkaaba daranba hadalka iyo carabka beenta laga sheegayo beenta ficilka iyo jawaarixa laga sameeya kasii daranba maxaa yeele beenaalaha ficilka beenta ka sheegaya
kun jeer buu ku khiyaamaya baynama kan hadalka ka beenta ka sheegayo hal mar ku khiyaami kare yani dhigaalka u dhigmayo qofkaasi ficilka beenta ka sheegayo لأن محايا لقفك فعل كبينتا كشيغي كما كافتوبيو عربك ينو بينتا كشيغو كما كافتوميو إلا أو كسي أكيدو عربك وبينتا كشيغي كسي تاغيرو دمان دق دقاقي سي حمني يسا دمان ينو بينتا كشيغو كما كافتومي ميتك عربك بينتا عربك بينتا كشيغو مركا ولا ليال بينتو ماهان واحد يعني لسهل دم ماهان بينتو عقيدة دي قشا بينتو واحد قشا عربك كيماتا بنتو فعل كيماتا بنتو ووح أركتين مانتا أنو أرقنو عادة إن قطيبا قفك عن بين شيغين قف ما أركتا ديالك من دون الله سعلا ما قفك عدو دادك خيامو أو بنتا شيغو أو قناعسك كو خيامو أو حولي كو خيامو أو قورك كو خيامو أو عروتي سي خيامو أو نفتي سي خيامو أو نرشي خيامو أو ربي خيامو أو رسول خيامو أو دين خيامو أو يعني دلكي سي خيامو دادكي سي خيامو نرو خيالي قفك مركونو ليو حالي وهور مرسيني هاي وقف البحوة marka ma ahan beento walaalay wax la sahlan karo maxay la waa madaxa shar oo dhan waana xumaan kasta iyo dulli kasta asalkeedii waa been ba asal waa maxay yelay ee beento waa asalka sharta waxa kasta wax kasto ka farcanana waa dulli iyo darxumo iyo maaragtay dal la kulan xumaan wey bal waxa bal yiraahda xumaantu kama ma imaantaba ila been mooyaan maxay yelay markuu qofka dad isku dirdiray been bu sheegay marku qofka dadka dilaya been buu sheegay marku hadii la kuuriyay xataa doorasho siyaasad u halgamayo inuu xil qabto u dagaalamayo inuu been buu sheegay beentu wax ka saaka imaada marku leeyahay cibaado uu leeyahay hadii la kuuriyay oo khiyaamayo been buu sheegay khiyaanada laftigeeda waa beenta qayb ka mid marka beentu isku soo ururay walaalay waa kullu shar wa aasaaska shar oo dhan wey waa tiirarka shar oo dhan ka soo fulo wey munaafiqu wa kaadib لأن عرب كيسا أيو حوغا هادليا وحان قلبي كيسي كوشيرين أيو عرب كيشيغانيا ومنافق واك بينالوي قفك متكبر كإسلوين وبينالي لأن محايلي وحو نفتي سو شيغيا منزلية بوسو سجارين أيو نفتي سو شيغيا فاسقو وبينالي لأن محايلي وحو شيغانيا فاسقو دار ودارانيا كبعد وحو بورينيا وحو كودارتي فاسقو إلهي بلانتو كقادي بورينيا نفتي سبلانتو كقادي بورينيا دادك كلاي صاحبتي سي وحي حرير كلا لها يعني بلانتو كقادي بورينيا نمام كيميتك دادك اسكو ديرا اي دادك اسكو فسهادية دولدها اسكو ديرا قبائل كا اسكو ديرا نيني احاس كيسي اسقوا اسكو ديرا داد صاحبا اسكو ديرا نمامكو كاسب بينالها ويي وبينالها اسقو اسكو درا درا ورحمة تشيلك وابيانا روي لأن محايا الإلهي غو معبسا فتنة دان وصمينا يو يدد كان اسكو درا إلهي تبارك وتعالى غو معبسا وعنك اللي يرادو نمام نمام كو حكود دالي يا إنو رنشا يغو بوكرنا دعيني يا دادك لكن وابيانا لي وحو دد كان يعني صاحب دها عادو اسكا قدقى يا وحالان دحو أولين بوكيني يا سكو رنش وإكايسيني وابيانا لي midka yaani hadii la kuuriyo shaatiga wanaaga gashaday quruxda iyo shaatiga cilmiga iyo diinta gashaday laakiin hoos wax ka qiyaamay waa beenaale laana maxaa yeelay walaalayaal kaasi waa midka ugu darani beenaalayaasha beenta uurka ku qarsatid waa been mid aad soo muujisatana waa been mid uurka aad yaani jawaarixda ka muujisid ma muujinaysaa uurka aad ka keentid iyo qalbiga beentu waa sidaas walaalayaal marka been uurka ka cunaysa ku anfici mise walaalkay muslimkaayo dadku way laakiin sahladeen arinta beenta ila aad aragtayba inaad helaysaa ninka aan runluuga ay ku tilmaamaan dadka qaarkood aad fiirinaysaa ana dadku mid bay amaanaya waa runluu waa geesiga qarniga ninka xaaladiisa soo ogaanaysa soo baareysa waxaad helaysaa inuu yahay min akdhabi naas dadka kan ugu beenta badan waana waqad akhbara nabiga kaleey salaatu wasalaamu noor rabaa akhiru samanka in dadku ay aaminayaan khaayinka oo ay leeyihiin waa aamin way amaanayaan oo qabiilkaas oo horkacayo oo dawladdu horkacayo oo cilmiga dadka iyo arrimihii bulshada ay horkacayo qofka beenaalaha marka hore arintu ku qurxinaya ajaaib ku keenaya suu kaaga gado beentiisa wuxuu kaaga waramaya khawaariq iyo waxyaalo caadaadka dadka buriyay ayuu kaaga waramay inuu keenay karo sida kuwa riwaayadaha dhiga
kuwa hadii la kuuran yahay aflaamta jilaya dhasarcaadka dabka afka gashanaya xagga ka siibaya waa beenaalayaal waa kaadibiin kuwa riwaayadaha dhiga dhamaan kuwa heesa wax xoran laana ana ku iriba markii hore ku soo iri iyadoo nusuusa sharciga laga fahmaya beentu waa shar yani asalkiisa weyn marka waxaan leenahay halaag ba usugnaaday qof beenaala ah halaag ba usugnaaday qof beenaala adduunyo aakhiro waxaan leenahay qof run sheegaya halaag ba usugnaaday kaasoo halaagaas uga imaanaya nolol wasakhaysan oo beentaas ay wasakhaysay waa run lowgii qariibka ku jira badaa alislaamu qariiba wasayacuudu qariiba kama xadiiska muslim ee cabdullahi ibn sacuud islaamku wuxuu ku bilowmay qariib iyo layaab layaabkii buu ku noqonaya layaabku waxaa ka mid a maanta aynu taaganahay runtiiba waxay noqotay qariib iyo waxyaala lala yaabo waa been iska seegta iska fakatay ku leeyihi halaag baa u sugnaaday qof run yacni afka ka sheegaya laakiin taas uu ku doonaya arrimihiisa beenta inay ugu istaagaan kaasi halaag baa u sugnaaday halaag baa u sugnaaday saaxiib khiyaamaya saaxiibkiisa kale intuu afka wax macaan ooga sheego halaag baa u sugnaaday nin xaaskiisa khiyaamaya laakiin afka uga macaanayay wakadalika haweeneydaas halaag baa u sugnaatay sida iyaduna samaynaysa la taliye la mooday inuu aamin yahay kaasna halaag baa u sugnaaday jaahil sirta loo dhiibta faafinaya halaag baa kaa u sugnaaday caalim iyo mid cilmi sheeganaya laakiin qalloocinaya sharciga iyo cilmigii arrimaha booska ay lahaayeenna ka duwaya kaasna halaag baa u sugnaaday sheekh sheeganaya wilaayo inuu gaaray awliyada ilaahay inuu ka mid yahay gaaray oo sheeganaya haddana been ay noloshiisu tahay kaasna halaag baa u sugnaaday taajir iyo ganacsade halaag baa u sugnaaday kaasoo yacni silcadiisa iyo badeecadiisa khiyaamo ku sameynaya qashi dadka kale uu ku gaadayo isagoo adduunka dheefdheefta raadiya waxaa halaag u sugnaaday qof dhaaranaya laakiin been ku dhaaranaya oo doonaya dan yar inuu ku fasado oo keliya waxaa been halaag u sugnaaday nin saxafi ah ama wariyo sheeganaya oo ka ganacsanaya cuquusha dadka ka ganacsanaya maalin kasta iyo waabariya oo la arkay naftiisu ku been sheegaya ilaahay buu ku been sheegaya dadku ku been sheegaya subax iyo galab la arkayba waa weliyo ka ganacsanaya caqliga dadka iyo damiirka dadka beentu halis weeye walaalayaal caqiidadaada been ha ka sheegin dhaqankaada been ha ka sheegin ballantaa qaaday oofi ciddaad ka qaaday oofi oo ilaahay ugu horreeyo naftaada ugu horreyso beentu halis weeye walaalayaal aynu iska ilaalinaa beenta astakfiru llaha tacaala ilaahay tabaaraka wa tacaala aan dambi dhaaf ayaan ka weydiisanaynaa khalad kastoo aan galno wa sala allahu calaa nabiyina muxamed وعلى آله وصحبه وسلم وبالله التوفيق